بسم الله الرحمن الرحيم دور وناكسن هالكن وعطكو قبل هذا دحق وضبض ورارك قدها سلاسة المانتيا وحاقوا وين مدحوينها كينيا وكلان لقاتي مسؤولين وكجر مدحوين فرماجو رئيس الوزراء الصومالي سفر كيس باريس كدب بقولي يهدل كبلجم يكلن لقاتي مدحوين هدل كفرانسيسكا الصومالي يقرمد مدوبيا كوضها اللي دردرقلين تتاقر دا نبتقليا دا يبنى دني مضا وذات كحسن داهر أويس أو مدح ذا دلك كويدين يكبحين بلمية يقادين مركي تلا ذا دلك يقبانيين مامولك محكمة دسرية دلك أو شاقين يسنجيرين وحفر قلينا ويكالو كل من لاما كالي دولة دا حزبية ذا معارض كيسو مالي لان وحكومة دا كويدين هبدقن ملتري أي لاتمد وراركا دبادنا وحا وقوة وين إسرائيل ودقين كد الشيء ذا رأي ذا هي سرقال سريع wararka saleysan xaqiiqada ka dhageysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe idaacad lagu qabo kalsooni la hubo wararkeeda waa warbaahinta codka gobolada dhexe warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirno oo ka dhiga weelkaaga koowaad codka gobolada dhexe markala waan dhageystayaal intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu dooran warkeena duhurnimo taariikhdu waxay ku beegan tahay 12 November 2019 waxa idan waramay anigoo Aisha Mutrable iyo waliba Sadaq Laki ku soo dhawaada warkii oo fidsan madaxweynaha dalka Kenya ayaa kulan la qaatay masuuliyiin oo ku jira madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qaabilay madaxda ka qaybgalaysa shirka caalamiga ee qaramada midoobay ee tirada dadweynaha oo ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa madaxdaasi uu la kulmay madaxweynaha Uhuru Kenyatta kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo oo shalay gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya shirka ka furmay magaalada Nairobi waxa uu socon doonaa muddo 2 cisha waxaana hoggaaminaya santuuqa qaramada midoobay ee horumarinta dalka waa dadka iyada oo shirkaasi inta uu socdo lagu garfeyn doono qorshayaal dhowr oo ay ka mid yihiin dhinacyada horumarka halbeegyada sanadlaha ah iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim u ah dalalka ka qaybgalaya sida higsiga iyo xasiloonida iyo waliba horumarka Ra'iisul wasaare xukuumadda Cali Qeyre oo gaaray dalka Faransiiska ayaa waxa uu halkaas kula kulmay madaxweynaha dalka Macron kulanka oo ahaa mid soo dhaweynaya waxa ugu wada hadleen xiriirka labada dal horumarka ay Soomaaliya gaartay iyo taageerada Faransiiska ee Soomaaliya Ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa madaxweynaha Faransiiska waxa ugu mahadceliyay sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyay magaalada Paris. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa dalka Faransiiska waxa uu tagay ka qaybgalka shirka nabadda Paris oo loogu hadlayay xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka. Isagoo u safri doona magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub si uu kulamo ula qaato hoggaanka cusub ee Midowga Yurub. Soomaaliya iyo qaramada midoobay ayaa ka wada hadlay dardargelinta taageerada nabadgelyada iyo sidoo kale binaadnimada. Raayida Cali Ciise ayaa faahfaahinteena haysa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Danjiro Axmed Ciise Cawad ayaa xafiiskiisa ku qabilay wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qabilsan arrimaha Soomaaliya aan madaxa hawlgalka kaalmaynta qaramada midoobay ee Soomaaliya UNOSOM mudane Danjiro James Swan kulanka ayaa labada dhinac inta ay ku guda jireen waxay kaga hadleen arrimo la xiriira siyaasadda nabadgelyada iyo arrimaha bini'aadanimada iyo dhaqaalaha wasiir cawad ayaa waxa uu soo dhaweeyay mowqifka wanaagsan ee qaramada midoobay ku taageertay tallaabooyinka dowladda ee ku wajahan mideynta Soomaalida si loo gaaro himilada dadka isagoo cadeeyay in kulamada noocan oo kale ah ay xoojinayaan kaalinta qaramada midoobay ee danaha dadka Soomaaliyeed Xasan Daahir Aweys ayaa madaxda dalka ku eedeeyay inay ka baxeen balamihii ay qaadeen markii ay talada dalka qabteen Sadaq Laki ayaa faahfaahinaya
مركا يعني طريقها مركا عن قاري كرنو فيري هذا قرينك أو صومالي ده أوبناني ولا بدأ متكودوا ولا بدأ متكود إن القبيل أي واحد يو كل ماذا يا إن كل ماذا حو وذات كشيخ حسن داهر أويس أو إن كبدن لحسن حبس جوري كواه مقالة مقدشة عاصمة الصومالية أيام مقارنة روس كسود دبي أو إن كبدن نص ساعة سعوني وحو كهاللي حالات السياسة ديال الدلكا خلاف كسيح وغير سنية معارض كي دولة دولة حي يسدوا كلا الرمق قصية شخصية الشيخ شريف شيخ أحمد مدحويني هري الصومالية أو سجارة ويرو قاضي شريف ولالو سيدي محمد سياد بره وحان كوح كون نقضو محمد سياد بره ميل سهلان او كقاتي ميل سهلان او كقاتي ميل سهلان او كقاتي ميل باسن وقتي ميل سهلان او كقاتي وحي سهل كوكسو قلا سهلي كوكونا فانا ليه ويل سهلان او كقاتي سلوح ويان ميل باسن وقتي تموجيز وحا مركا اديقنا وحا لمدا ميل سهلان كقاتي ميل سهلان كقاتي ميل إدلان وضو صوت ادو وليب ادو وحد قدو نيد مقع إلهي كقات أصلكم مقع إلهي واطور مقع إلهي واطور برقو طور والأوبي برقو طور وذا ددي باكي دين تيو كتن تي وذا ددي يولايي أصنام موجود بدلي باكي موسكو اسكحادريي هل يعني وحا نصع كيرين لوسع بنايي مال الله واتقين عيكينا مركي وأبهر مال الله واتي ولا لو أديجنا موليبا مجع إلهي تكون قاعدة مجع إلهي مركز تكون قاعدة مال الله واتي مال الله واتي موجود مال الله واتي حديت هاي مارتي مبدئي مال الله واتي رجينا مال الله تكون حرت معروف واتي موجود وإلى هدا ما حذر أضي واحد جرى إذا هي جا عيب كا أيها نبضنا أيها خلوا عبضنا مركز واحد اللي يبي ورنيه هو سو كم بقي سدى اللي يردتك إنك إنك تكون برتان كنا عانس وكم بقي مركز واحد يري عصب كي واحد عمري جاي عصب كعيرة أقول يعني إذا قتل وين ما هو ما ركز ولا لو مركز أديك ما رتسيدي يأكله ما أنت هاد وحوي رك بلان بارتي أكوكو قتلان ولا لو مبدأ واضح مبدأ إيه الجو آمني إلهي درتي أكوكات واضح رجينا واضح هل الدهرين أو هل نوك أو منك رجي أبارتي ما أنت أدم الجاتي ما الأد أد أكوكتها مجف وحنا تبي مارتي بهلك محيهد وحنا بحني وحنا بحني مارتي بهلك محيهد مارتي بهلك محيهد موريانا بحني وارون ولكن ما ده بمسرع أو رجي بحي أو رجي بحي أو مسؤولين تلاذ دلكايسا يو حسن داهر ويسكوه دي ان هبدقن كما ملكودو او سنتوسنين غارهان مدحوين فرماجو او شيغي مركي اولوليه ساو كجري وحابي وبلان قادي انو اسكاقب بحي واسدو هذا الكودغايا xagaa target gareeyay raaliga aha wax weeyaan waa mid ee waan hagan madaxdaarti baahdu waxa qolada arinkan madaxweynaha ahi oo abdullahi baahdu maxaa abdullahi farmaajo waa target gareeyay sababtoo wax weeyaan hadda asaga maamulka joog qofka maamulka joogana wax weeyaan waxyaalaha aan aad u la yaabay wax weeyaan ee ninka la yiraahdo axmed ibn hanbala wax yiriba la yiri hadaan dacwo aan leeyahay yaan macnaha duca laga aqbalo aan isku halaynayo ay jirto ninka madaxdaha u duceyn lahaa sababtu wax weeyaan wax asaga wareegiisa wax badan ku wanaagsanaan asaga xumaantiisa wax badan ku baa marka warniyo wax weeyaan hadda uun dadkan Soomaalida ah khaasatan magaalada aan joogay iyo kuwa diba joogaba waad ogeyd wixii markii ay kula qaabileen iyo sidii maartay ay ku taageereen waa wararkaagi oo maartay baarkii aad isku حيسنا داية اللي جينا ولا لو مرت وحي أتكو تمت يوحي الوقا بلي واحد مدا يوح هدا دقن كاجي يصيروا أصعد اسم الله دقن كاج يصيروا أصعد اسم الله حولا دقن كاجا يصير الوقا بلي يصير أتكو تمت يصير أشوف الرحدي ولا لو اسم الله اسمعنا وحوي يعني وحيلا لياب كله ونهد عنيك متى أنت كم ملاحظين إلى ماشي أنا سكفن إياه وحويان وهل سعده وحوان جيسته وركني وحيل ولا سعده وحويان وهو قاب كأصعتان وقاب أو مارت بهلك عن هدا مدتك مناسق أهيوا وحيلا هذا درين كمارت بهلك إجريين محاكم إذا وحويان هدر أدينكو مارت بهلك محيهد أولي بآتري يعني أضي مارتي مصلحو آن أهانا أضي مصلحان أها وركا أفير سيا أضي مصلحان أهانا يا أدو يري هدنا ولالو إنا دتكي مارتي أدعو جيسي ولالو اسمالها
haysada mucaaradka iyo dawladda ayaa cirka isku sii shareertay maalmihii la soo dhaafay waxaana taasi ay sababtay in siyaasiyiin iyo sidoo kale wax garad intuba ay ka hadlaan maamulka maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in aysan jirin wax faragelin ah oo ay kala kulmeen laamaha kale ee dawladda mubaarak maxmuud aadan ayaa faahfaahinaya inkastoo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu soo magacaabo madaxweynaha jamhuuriyadda haddana dad badan waxay tuungeliyaan sida dhexdhexaad ay uga noqon karto dacwada u dhaxaysa galabyada madaxtooyada iyo mucaaradka garyaqaan baashi yuusuf guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu sheegay in maxkamadda ay tahay mid ka madax bannaan dhammaan dhinacyadaasi horta inta adduunyada haddii aad eegto garsoorada adduunyada jira maraykankan aynu joognana ku daro guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha labadaba waxaa soo magacaabo madaxweynaha iyo adduunyada kale oo dhan laakiin waxaa laga yaabaa in lagu kala duwan yahay broseska la marinayo magacaabista madaxweynaha kadib hanaanka ay marayso ayuunbaa laga yaabaa in lagu kala duwan yahay laakiin adduunyada intan ogahay intan ka akhriyay dalalka dunida meelaanu madaxweynuhu soo magacaabin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda sare waxaa filaya in aad u yartay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay bilaaban doonto dhagaysiga dacwadda uu u soo gudbiyay xisbiga himilo qaran dacwadaas waxay la xiriirtay xayiraaddii safar ee dhammaadkii bishii sebtembar lagu sameeyey madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed waa run weeye waa kuu soo waday dabcan waa markii ugu horreysay xisbi ka mid ah xisbiyadu uu dacwadu soo gudbiyay maxkamadda sare dacwaduna marka cidi soo gudbiso waxay martaa hab bay martaa markuu qof soo dacwoodo dacwada uu qabo waa in loo gudbiyo dhinacii kale ee laga cabanayay dhinaca kale waa inuu kasoo jawaabo kadibna maxkamaddu waa inay muddayso dacwadaasi dhagaysigeedii dacwadaasi dabcan waxaa soo gudbiyay xisbiga himilo qaran waa isagoo ka cabanayo dacwad maamul oo uu kaga cabanayo hay-adda duulimaadka rayidka ah dabcan dacwadii maxkamaduna waxay u gudbisay ciddii laga cabanayay waa kasoo jawaabtay dacwadii waxaa hadda haadsan dhegaysigeedii waxaana filayaa maalmaha soo socda in dacwadaasi insha allahu tacaala ay maxkamaddu dhegaysan doonto xisbiyada mucaaradka ah ee somalilanna xukuumadda ayay ku eedeeyeen in habdhaqan milatari ay la timid shaafici shariif maxamuud ayaa faahfaahinteenu haya xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa markii ugu horreysay sheegay in talada xukuumadda somalilan ay gacanta u gashay rag milatariga wadani ayaa waxuu ka dhawaajiyey in milatariga loogu talagalay cadowga soo duula balse aana loogu talagelin in muwaadiniinta reer somalilan ay ku qabataan gacan adag xirsi cali xaaji xasan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa arrintaasi wax uu kaga dhawaajiyey isaga oo xusayay in mas-uulka ugu sarreeya somalilan ee muuse biixi cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha ay yihiin kuwa milatariga xirsi ayaa sidoo kale waxuu carabka ku dhuftay in madaxweyne muuse biixi cabdi uu xilalka ugu waaweyn xukuumadda somalilan uu soo magacaabay xubno milatariga kuwaasi oo ugu dambeeyey taliyihii ciidamada booliiska somalilan waxa uuna yidhi waxaa la moodaa inaynu wada milatari noqonay oo madaxweynihii waa milatari wasiirka arrimaha gudaha waa milatari taliyihii ciidanka waxaa loo magacaabay nin milatariga taliyihii ciidanka asluubka waxaa laga dhigay nin milatariga milatariga cadowga ayaa loogu talagalay ee looguma talagelin in shacabka gacan bir ay ku qabtaan xirsi ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ciidamada somalilan ay yihiin kuwa ugu mushaarka yar ee ku shaqeeya duruufaha adag islamarkaasina loo baahan yahay in loo kordhiyo mushaaraadka waxuuna ka cabanayaa dhibaato xilligani uu sheegay inay kala kulmayaan xukuumadda muuse biixi oo iyaku qaab milatari ahaan u dhaqmaya aysana jirin cid ay kala arrinsanayaan shaqooyinka ay ku dhaqaaqayaan ayna yihiin kuwa awood adeegsanaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka hirshabeelle ayaa baaq u diray dadka ku nool magaalada beledweyne maxamed xasan yuusuf ayaa beledweyne ka soo diray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka hirshabeelle canab axmed ciise ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada beledweyne waxayna ay ka wada hadleen sidii loo dayactiri lahaa kiliyaha ay maraan biyaha si ay u yaraato dhibaatada ka dhalanta fatahaadaha uu sameeyey webiga shabeelle ee dhexmara magaalada beledweyne xarunta gobolka iiraan anigu intaan garanaya waxaan u malaynayaa muddo hadda waan ka maqnaaye intaan anigu joogay waxaan u malaynayaa inay biyo baxa saddex jeeraan joogaan u malaynayaa oo ay ugu dambaysay sagaashan iyo toddobadii fatahaadii sagaashan iyo toddobadii inaan annagoo joogna
عاصمتي البلد وينو بلارتي او انت اركتي لك ان انا اسكحر وينو ان ما كلياشي بيوم ما كانت دولتي جرتي واسعون جرين بيا بحد وين جري جرتي عاصمتنا اللي ما عرفت كليالي لهاي بيهم مران وحي اللي دقي اليه بيهم كبح جرين لك اما قرح سنا هاتو اما بريها هاتي بيها سوحي لهاي كالين اي مران sidoo kale waxa ay ugu baaqday shacabka ku nool magaalada Beledweyne inay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa fatahaadaha uu sameeyo wabiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan inaan ilbaxnimada intii ka korostay waxaad moodaa ganacsiga inuu intii ka kororay laakiin baa lacag ma godan ku shubayna hadaan waagi bariya waxaan ku gurnaa shaqada istaagay inaan u istaagno annagu inaan maareyno biyaano imaanay inaan u istaagno kaliyaashi magaalada Beledweyne ay lahayd oo kale xijiray wabiga kale xijiray guriyeen magaalada in la raadiyo waana filaya qarkood in la degay kaliyaashaas naftooda in la degay waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin waa waxaan isku lahayna Soomaalidu waxayba ummada kale uga fiican tahay waa isweynaynta iyo is soo dhaweynta iyo is marxabaynta Maxamed Xasan Yuusuf raadiyo codka gobolada dhexe magaalada Beledweyne markan qodobada dibadda ciidamada Israa'iil ayaa dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Jihadul Islaam ee ay taageerto Iran kadib weerar ka dhacay marinka Qasa oo lagu bartilmaameedsaday ninkaasi dilka sargaalkan oo lagu magacaabi jiray Baha Abu Al-Ata ayaa dhacay xilli uu ku sugnaa hoygiisa oo ku yiilaha degmada Shaija ee Qasa waxaa sidoo kale duqeyntaasi lagu dilay haweeney halkaas sidoo kale lagu dhaawacay laba ruux oo kale duqeyntaasi kadib tiro gantaala ayaa lagu weeraray deegaanka dadka Yuhuudaha ee ku dhow Qasa mana jiro wax faahfaahin ah oo ku saabsan qasaaraha hadii uu jiro ka dhashay gantaaladaasi guud ahaan intaas ayuu ku dhanyahay warkeena duhurnimo warka waxaad idin aqrinayaa anigoo Aisha Ahmed Roble ay weliba saadaqla tan iyo kulanti dambe nabadeeyay.